الله عليكم في ديمون اكسن خيارتنا ملك استوى جوجتان كسو دواد وحبنت كواد يولي اخبار بالجمله وركي ugu dambeeyay dunida kubada cagta wadahan oo kalaad kaga barateen in kusoo gudbin doona sidoo kale halkan waxaan idin kugu heynaa waxyaabaha aad u xiisa badan fadlan subscribe saaro si share gareen aan ilmaami facebook gani aad boqatid si halkaas aan idin kugu baahayno xalqa xiisa badan oo waliba ku saabsan suuqa kala iibsiga marka halka ka gaarsi aad u wanaagsan daawadayaal Scolani waa tobraxulka qaranka wadankaasi Argentina markii ugu horeysay ayuu ka hadlayaa sababta ka dambeysa in xulka qaranka wadankaasi Argentina aan lagu yeerin Lionel Messi muddo dheer kadib. Waxa uu sheegay ninkan isaga xulka inaan lagu yeerin sababo ku aadan saameynta corona iyo waliba dhibaatooyinkii la daalaa dhacay. Lokay buu isagu la hadlay wuxuu yidhi ninkan saameyntiisa corona way muuqatay sababtoo ah marka la eego ninkan boqolkiiba boqol ma awoodiisa jiraaneed. Inkastoo la baaray haddana negative uu noqday buu yidhi waa waxa keenay haddii aan ka fakarno in marka aan u yeerin sababo ku aadan xaaladdiisa. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxaan u rajaynayaa boqolkiiba boqol awoodiisa jiraaneed isaguna waa isla markaana waa uu nasanayaa sida markaa kelmaddu macno u leedahay. Nin caasiya waxba lagama sugo baa la yidhaahdaa, nin caaqa ama caasiya waxba lagama sugo baa la yidhaahdaa. Ninkii Neymar ahaa weerar adag buu ku qaaday aabihii. Waxa uu isagu ka hadlay in markaasi usluubta ninka la tacaamulka marka uu isagu ka hadlay saxiixa laacibkan waxa uu yidhi aniga ma jeclaysan buu yidhi. Labaduba waraysi bay siinayaan Netflix, midkan baa laga qaaday haddana odayga baa la wareystay. Sidaas daraaddeed su'aalihii lagaga jawaabay mid kastaba ayaa markaasi la isku googooyo la isku daray. Haddaba Netflix ayaa markaa baahisay ninka Neymar Jr. iyo waliba aabihii oo hadlaya. Dabcan maalmahan dhanba qayb qayb baa la baahinayay. Neymar Jr. ayaa la tilmaamayaa inuu isagu yiri waan fahmayaa marka la eego waalidka aniga ma jecli buu yiri, inkastoo mas-uul yahay haddana umuuraha qaabka u maareeyo iyo waliba marka dadka ula tacaamulayo. Wuxuu yidhi dadka si muuqaalkiisa uusan u dumin, dadka wuxuu yidhi waxyaaba badan buu kala hadlayaa. Xitaa aabihii haddana lasoo qaatay isagoo leh anigu waan fahmayaa wiilkayga buu yiri, laakiin way adag tahay marka la eego isaga oo aada uu marka looga walwalay in la qanciyo. Marka wuu dhaliilayaa labaduba, markaas uu isdhaliilayaano mid kastaba midka kale wuxuu dhaliilayaa qaabka uu la tacaamulay waliba xitaa marka umuurtu midba midka kale ay quseyso. Erling Haaland wuxuu ka hadlayaa difaaci ugu adkaa ebid markaas isagu wajahay, isagoo sidoo kale hal xidig tilmaamay. Dabcan difaacan waa taqaanaan kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Liverpool buu ka tirsanyahay difaaca. Weriyahan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa wax laga weydiiyey intuu isagu wayaha ku jiray xidiga ugu adkaa isagu wajahay. ESPN ayaa markaa weydiisay su'aashaasi, wuxuu yidhi wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk wiilkiin inuu jabay dad ku wareysaan, mid kasta waa saarsanaya, miduu sabaxdayo miduu dilo, dadkii dhan maqadiyaan baa markaasi ay ka istaageen. Marka Pickford baa marka dambe lagu soo laaluushay, ninkii waxa waaye meel baa la saarayo. Si kasta haataba ninkii Haaland wuxuu yidhi waqtigii aan joogay Salzburg ciyaar adag bay ahayd buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi marka mar dambe oo aad ogeed Holland iyo waliba markaasi ciyaaraya Norway ayuu sheegay in marka waxyaabo badan ay ka dhaceen. Marka ninkan wuxuu isagu yidhi dee way adkayd marka la eego labada kun anigu aan wajaha buu leeyahay. Wuxuu yidhi waad ogtiin buu yidhi anigu sida markaas isagu u dheer yahay isla markaan u xoogan yahay buu yidhi, waa orod badan yahay haddana waliba xitaa waa hubsan yahay buu yidhi, meesha uu lugta dhigayo waana cajiiba. Saas buu kaga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal dadku waa ka yaaban yihiin, kan bay qabsanaysaa haddana waxay qaadanaysaa lama hayo. Haddaba nadiga kubadda cagta generis Arsenal saddex xidig bay markaas iyadu doonaysaa baa leeyahay, mid uun inay soo qaadato. Laakiin markan dareenkeeda bay markaas iyadu waxay u jeedinaysaa dagaal adag ee la gasho kooxda kubadda cagta ee Liverpool. War kuwii kale baysa la-aanta tabar u weysay, ma kuwan baaba hadda tabar u haysaa. Waxay leeyihin wiilka markaasi Eindhoven ka tirsan ee garabka ka ciyaara ee Gakpo la yiraahdo, Gakpo ama Cody Gakpo ayaa la yiraahdaa ama Jago markaasi magacaba sida lagu yeeraba. Nadiga kubadda cagta generis Arsenal wiilka bay doonaysaa City iyo waliba Liverpool ba isku haysta, beryahanba labadaba isku haystay. Hadda waxaa la leeyahay marka dee Eindhoven baa laga soo qaaday, Arsenal baa doonaysa markaasi labadu inay ka dulqaado. Waxa dhici karaya waana dhici karayn, laakiin labadu waan arki doonaa midda suurtooda. Marka nadiga kubadda cagta generis Arsenal waxay doonaysaa marka inay soo qaadato wiilka, waa naadiga saddexaad ee marka wiilkaasi u tartanta baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysa bay tilmaamayaan Amad Diallo Traore wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United buu ka tirsan yahay, durba waxa uu isagu ku sugan yahay waddankaasi marka gobolka Scotland. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maadaama Anthony Bosskiis isagu qaatay Elanga, Anthony Elanga hadda waxaa leeyahay wiilka waxaa loo dirayaa amaha baa leeyahay. Cimaad ama Cimaad Diallo ama Amad Diallo wiilka ku qortay ayaa Atlanta buu isagu ka yimid wiilku. Atlanta haddii ama isaga sii joogi lahaa wiilka wax kale buu noqon lahaa. De United wiilku waa dishayba, anigu markuu Atlanta joogay muhiimadiisu way cajiib bay ahayd, laakiin wiilku way dishay. Ma United marka la eego boos ma helayo, xitaa haddii macalimiinta jooga lama hormariyo. Waa waxa keenay markaasi wiilku inuu noqdo markaasi wiil si la mid ah. Waxaa la yidhi qoom haddii 40 aad la joogto 40 ciisho waa ka mid noqonaysa Soomaayin. Qoomkii markaa isku dhexyay Arsenal buu ka mid noqday. Hadda nadiga kubadda cagta Rangers buu isagu aadayaa, isla markaana 31 milyan ganiga sterlinka baa lagu keenay ninkan, Atlanta baa laga keenay. Laakiin haddana fursad ma helin wiilkan, hadda amaha baa lagu dirayaa kooxda kubadda cagta Rangers ayaa loo dirayaa. Perez aad buu uga carood baa la yidhi, Hazard dalabkii isagu diiday.
sideetan milyan baa miiska loo saaray baa layidhi, idi haw areer sacuudi baa yidhi miiskan saarayna hazad keena, soo hazad la soo dhibka idin kuma hayo, annagaa doonayna oo idinka qaadayna nasiya. Laakiin waa diiday hazad isaguna aado, xitaa kaasamero way doonaan marka la eego reer sacuudi. Idi haw waxay doonayeen markaas labada xidigba malaakiinta inay kasoo qaadaan. Beres madaxa xanuunaya war wuxuu yidhi balaayaha kugu dhacday ma iska baxid, maxaa ku dhigay meesha, dee lacagaaba meesha ka helayna, yaa diid ku yidhi. Wuxuu u arkayaa markaasi hazad naadigan inay ka hoosayso tumuuxaadkiisa ama rabitaankiisa. Ninka hataa ma iibinaya shaqadiisa ma maxaa yeelay Casemiro sidii hore maaha. Casemiro oo aan loo haynin Modric iyo Kroos, waad garan karaysaa. Haddaba iyaga Camavinga bay keensadeen, gadaal bay u dhigayaan labada odayba, ayaa markaas laga soo horumarinayaa, waa ku xamaalan kariya muddo. Marka hazad waa diiday baa ley, waxaa la aaminsan yahay isagu inuusan jeclaysan qaabka loo maaraynayo, iyo weliba xitaa Perez qaabka markaas u doonayay inuu ugu diro kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Newcastle United. Haddaba malaakiinta baan ku jirnaayo nadii kubadda cagta Real Madrid waxa leeyahay waxay ka shaqeynaysaa laacib kooxda kubadda cagta Monaco wiilka Tchouameni. Chelsea bay la tartamaysaa baa leeyahay, muddo Deportivo waxay tilmaamaysaa xilaareedkii inay isku day doonaan wiilkan. Weliba xitaa waxaa leeyahay mid ka mid a mas-uuliyiinta nadii kubadda cagta Real Madrid ayaa u safray Monaco si loo dadajiyo wadahadallada lagula jiro naadiga imaaradda ee Monaco. Weliba xitaa wiilka Tchouameni baa laga doonayaa, isla markaana wax badan baa laga hadlayaa. Dabcan haddaba noqon doonto xilaareedka baa markaasi la doonayaa heshiisku, laakiin waa hadallay weliba heshiis marka afkaba marka waxaa laysla meel dhigayaa. Laakiin naadigu way ka qaybtahay naadida u tartamay ee raba wiilkan inay qaataan. Waan arki doonaa marka malaakiintu waxay doonayaan iyadoo inay qaataan ama marka ay u tartamo wiilka Tchouameni. Leeda Tchouameni waa mid ka mid a kuwa markaasi ugu fiican qadka dhexe xulka qaranka waddanka Faransiiska, isagoo da'da jira buu ciyaaray xulka markaasi waa aragteeno daayirada naadiga markaasi uga soo muuqday naadiga Monaco waxa uu la sameynayo cajiib ayaa lagu tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa mas-uuliyiintu waxay leeyihiin maalmaha soo aadan wax badan baa marka kala cadan doona, haddii kale xilaareedka way noqon doontaa sheekadiisa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Newcastle oo hadal bay kula jirtaa baa leeyahay wiilkii ahaa Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes naadiga kubadda cagta Gunners baa qaadan lahayd, laakiin hadda waxaa leeyahay wadahadaladu waxay u soconayaan labada naadi, waa Newcastle iyo weliba Lyon. Lyon way doonaysaa inay markaasi wiilka iyadoo dirto, laakiin dhaqaale bay ku doonaysaa macquula oo ay ku qanci karayso. Marka waa laysayaa wala jiijiidaya Arsenal, xalkeedu weli ilaa hadda way ku jirtaa, laakiin si toosoo directiya kuma jirto oo weli wadahadaladu way soconayaan oo wakiilada kuwan baa dhaqaaqaya, kuwa bay u dhaqaaqayaan, laakiin wax directiya oo toosa naadiga kubadda cagta Arsenal dalab ay geysay oo Bruno ay ku qaadanayso Bruno Guimaraes ma jiraan. Naadiga hadda wadahadalada tooska la leh waa naadiga kubadda cagta Newcastle, sida Gorrowid marka la xaqiijiyay wararkii ugu dambeeyna iyagu way tilmaamayaan. Waxaa la xaqiijiyay naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyadu inay doonayso inay qaadato wiilkan isla markaana ay rabto. Haddaba wadahadalada meel wanaagsan bay marayaan. Wixii kasoo kordhana barnaamijkeena labaad ee suuqa ayaad ku daawan doontaa haddii uu rabbiraari ka noqdo. Haddaba waxaa rasmi Milan ay ula wareegtay mid ka mid a saxiixadii muddo ay raadinaysa baa leeyahay Marco Lazetic, wiilka la yiraahdo ama Lazetic wiilka la yiraahdo Red Star, isagu ka yimid Milan baa qaadatay wiilkan. Dewad ogeedo muddo dheer baa markaasi iyadoo ay ka shaqeynaysa oo ay rabtay Milan inay qaadato. Milan ogsoona waxay tahay Theo Hernandez way ka shaqeynaysaa, waxaad ogtihiin markaasi xidiga kale inay xiiseynayaano wiilka Taiwo la yiraahdo ee center back waa Schalke ayay doonayaan inay sidoo kale soo qaataan, way inay is adkeeyaan bay doonayaan sababtoo ah xidigo dhowr baa ka dhaawacmay, xaalad adag bay ku jirtaa Milan oo reyalkii u tartamaysay shaki baa la gelinayaa. Waan arki doonaa markaasi, laakiin hadda waxa waxay dhammaystiraysaa Marco Lazetic wiilka la yiraahdo Red Star bay ka keenayaan wiilkaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay wiil kaloo Serbian striker waa tartan isla markaana cajiiba. Marka naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Milan wiilkaa bay dhammaystiraysaa heshiiska, iyadoo aan ognahay Milan saxiixa inay raadinayso maalmaha ugu dambeeyaysa gacmaha saaran doono, laga yaabay Jovic inay qaadato, Eric Bailly United ka qaada maalmaha ugu dambeeya, waa arki doonaa waxba badan baa isbedeli karaa. Marka Dortmund waxay ka shaqeynaysaa wiilkii Solisburg ka tirsanaa, weliba xitaa heshiiska afka waa lala gaaray oo laacibka markaas heshiis shaqsi waa la wada gaaray, meel baa la wada dhigtay, waa Dortmund iyo laacibka. Haddaba Solisburg iyo weliba naadiga kubadda cagta Dortmund waxay ku wada hadlayaan Karim Adeyemi, aad bayna u daneynaysaa. Marka Dortmund iyadoo xitaa labsadeedu waxay doonaysaa inay dadejiso maalmaha soo aadan heshiiskaasi oo suuqa inta ka haray ayaa laga yaabaa saddexda cisho inay qaadato, inkastoo ay u arkayso bedelka xidiga cajiibka ee Erling Haaland weerarka markaasi wax badan kala bedeli karo, superstar laga dhigi karayo, isagoo lagu dhisi karayo. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Dortmund wiilkaas inay qaadan karayso, caawa waxaa ka cusub weliba heshiiska afka way la gaareen baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea way ciyaari doontaa baa leeyahay koobka naadiyada dunida. Baryahan buu aad arkayseen oo waxbaa kusoo dhaadhacayay, wixii kusoo dhaadhacayay si kasta haataba hadda waxaa leeyahay gruubka xaada ka bilowday waa dogto haa macnaha ayaa kusoo tuurtuuray baa la yidhi.
si kasta ahaataba baryahanba sheekooyinka jiray shaki baa la gelinaya in lagu qaban karayo koobka naadiyada dunida hadda waa lagu qaban doonaa baa leeyahay fifa waxay ku adkaysanaysaa halkii loogu talagalay in lagu qaban doono ama dhimbilo soo tuura ama biyo soo daadiya ama dhagxaan soo tuura idinkaa idinta laabeelada fifa waa dhacaya waa dhacaya koobkaasi halkaa buu ka dhacay imaaraadka wax loo joojinayo ma jiraano saas baa la tilmaamaya waan arki doona waxba isbedeli karaya laakiin saas baa leeyahay hadda waxbaa lagu soo turturay toddobaadkan bay ahayd laba jeer bay ahayd dulibata maalin bay ahayd badana maalin baa u dhexaysay ama toddobaadka gudihii bay ahaydba labadaba jeerba hadda marka waxaa leeyahay u a e waa hawaay halkaa bay ka dhici doonaan kulan markaa kulamada koobka naadiyada dunida naadiga kubadda cagta ee chelsea waxaa laga soo diiday dalab ay ku doonatay wiilka caanka ee emerson balmeri emerson iyagaa iska lahaa cid kale ma laha emersonkeedu waa loo soo diiday waxaa la yidhi idinma siinayno warcad soo ma way soo diiday naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi olympic lyon heshiiska bay doonaysa inay kusoo ceshato lacabka laakiin waa diideen 3 milyan ma qaadanayna bay yidhahdeen ha chelsea ka waran 3 milyan bay diyaar u tahay lacabkeedii inay kusoo ceshato iyagu lacag bay qaateen lacagtii inaad soo wada celisaa maxay tahay in qaybta ugu badan aad soo celisaa maxay tahay waxay yidhaha anaga kalabar ba markaasi aan ka qaadanay kalabarka waan idin celinaynaa nasiya 3 milyan qaata soo celiya laacibka waa diideen waxay yidhahdeen waxaas ma jiraan marka lyon waa diiday waxay laacibkan anaga ma kansareyno january ma soo celinayno xilaaleedku waa dhammaysanaya waa dhammaysanayno tokhelna wuxuu u haystaa dee kor buu u haystaa ninkii markaasi ahaa abramovich ninkaa dambeed iken dambeed iken buu leh kaha ahaado ku kala ahaado marka aad bay markaa chelsea u danaynaysaa lacab dambeed inay qaadato waayo benjilul waa joogaa alonso waa jooga alonso keligii baa jooga lakin waa dhaawacan yahay benjilul xidigaa kalena wada garanaysa waa maqan yahay marka xidig kale ma loo keeni karayo contabile lagama soo bixin karayo dhibaatoba haysta chelsea markaasi haddaba nadiga kubadda cagta ee manchester united waxay joojisay baa leeyahay raadintii tababar raadinaysayo isla markaana ninkii ahaa ravranic ayaa sii maamuli doona baa la qiyaasayaa haddaba warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan maadaama la tilmaamayo waqtiyadii ugu dambeeyey in ay raadinaysay enrique bochettino iyo weli mar walba baa laga qoraya xataa dasan waxay leedahay de wiilka markaasi bochettino dama imaanayo xitaa ninkii ravranic ahaa ayaa sii maamuli doona isla markaa waqtiyada soo aadan warbixino kala duwan baa kasoo baxaya laakiin waqtigu markuu dhamaado xilaareedka wax walba markaas bay kala cadaan doonaan mid kastoo wax qortay iyo mid kastoo tirahdaba markaas bay sheekadu kala cadaan doontaa oo la dhihi doonaa midkaa halkaa buu qaban doonaa midkaana waa joogi doonaa midkaasina waa bixi doonaa sheekooyinka markaa bay kala cadaan doonaan nadiga kubadda cagta newcastlena waa dabaaldegayaan isla markaana dee dharkii hidihii dhaqanka sacuudigaba inta loo geliyey iyagoo teedhooyin ama khaymado loo sameeyey dansi weliba xitaa ciyaaraha hidahi dhaqanka sacuudiga ayaa halkaasi ku tumaynaysa markaana fasax bay ku jira maadaama halkaa laga leeyahay iyagu waxaa la arkay iyagoo dharkii inta loo geliyey de halkaa music iyo dansi loogu sameeyey oo meel saxara oo lama degaana ayay inta tageen oo halkaa iyagu ku sameynaya ku dabaaldegayeen weliba jalsaad baa la yidhahdaa fadhiga intaba la fariistay ayaa teendhooyinkii khaymadihii loo sameeyey music iyo weliba xitaa qaabka loo sameynayo war deg dega oo weyn ayaan idin haya oo ku saabsan nadiga kubadda cagta barcelona oo si rasmiya ula wareegtay adama traore traore nadiga kubadda cagta blugrana buu isagu ku biiray saas baa le war deg dega waayo warkaa waa dhammaaday laysuma soo noqonayo nadiga kubadda cagta blugrana waxay la wareegaysaa wiilkii ahaa adama traore dabcan idinkuna saliid iyo baraamiil saliid waad gedi doontaano fuustooyin hata ay noqon doontaa marka macnaha nadiga kubadda cagta barcelona si rasmiya wiilka u qaadanaysaa ma jiro qodob dhigaya nadiga markaasi barcelona inay ku qasbanaan doonto wiilka inay iibsato macnaha hadda ka ama aan bay u qaadatay 6 bil ee soo aadan ama aan buu wiilka ugu ciyaari doonaa mushaaraadkiisa waxaa bixin doonta kooxda kubadda cagta barcelona ilaa juun laga gaarayo sidoo kale 30 milyan oo yurub ay ku iibsan doontaa mustaqbalka waxaa jiri doona abaalmarin iyo lacago kale dabcan heshiiskan ma qusayn doono baa la yidhi maadaama isagu mushaaraadka uu dhimay isagaa dhimay mushaaraadka tegitaankiisu waa waxaa keenay markaasi cismaan xitaa haddii uu joogo waa la diiwaangelin karaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan heshiiska caqabadiisu waa ninka la yidhaahdo alvaro morata caqabada ninkaa baa markaasi ay ahaan doontaa laakiin caqabad kale ma qabsan doonto baa leeyahay marka nadiga kubadda cagta barcelona adama traore beritore ayay si rasmi ah iyadoo markaasi u xaqiijinaysaa baa leeyahay waana rasmi heshiisku waa iska dhammaaday barcelona marka amaabay ku qaadanaysaa ninkii ahaa adama traore hambalionlena reer blugrana hadlag markaasi kooxda spari sotenham oo lagu garaacay heshiiskan insha allah kuwa kale xiise badan suuqa noo balanay weliba xitaa xubinteenna kale salaam.